الله اكبر ديقه يورب والله مثل كان ما جوقو وحالي كو ايك يورب والله ما لقى هلايو امريكا وحكو ايك واك واي والله انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون دمان قيسسكي يو هلدي او كغيريوداي عبد مريد ديري اجكس سمير يو ايمان الله كسي يو اسغنا قبرغيسا الله او غدغو ميدكي او كو خيري اسلا ماركانا كتابكيسا غانتا ميدق لغا سيي او كو رانتا باهي بركاي بربلويا هدا برونتكا سو دغا باريغا هدا برونتكا دغا باريغا حتى ما قالو يدر ميدك سي وي ماركين هو سدلن غلا عبد مريد ديري اجكس وحاو وها جلعان كا هغيغا سوماليا وحاو كو عام بخاي ترجمادا افلانتا هنديغا وحاو لها عود إلا يوشان روح او كو ترجمي كرو اما با او كو متلي كرو وحا او هندسي روايو دا اسوغو جري وعي قلين يوكو وكالي أبو سان هديلي ورافو او بلد كاليغو ديو لا إله إلا الله وحا سيدا سيو وكالي وكا قيب قاتي إن أفلان تا دينا عهندقا يكو بيران لالن يرد دور أها او شقال آنكو أها قداها سوماليا أجاكس وحا او سيدا وكالي قيب كا أها dadka sida weyn looga jecel yahay geega Soomaaliya marka loo eego soo bandhigida riwaayadaha iyo turjumaada aflaanta waxa uu qayb ka ahaa howlwadeenada warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Cabdi Muriid Dheere Ajakis waxa sidoo kale lagu xasuustaa sheekooyin ay wada jecel yihiin dhamaan ummada Soomaaliyeed meeshaan rabnaa hadana filinki inaan ku duubno agirkaan hastaabo waxo salaanin ku iimaani maajara sidoo kale waxa uu riwaayado la keenay Allah u naxariistay dadkii isaga ka horgeeriyooday ee kala ahaa marshaale aw kuku iyo kuwo kale oo dhowr ah oo iyagana markaas qayb ka ahaa dadka riwaayadaha ay ka soo maaxatay quluubtooda dhinaca kale waxa uu sidaasi oo kale riwaayado la keenay dadka xilligaas ku jiray turjumaada aflaanta sidoo kale leh hal abuuro kala duwan oo ay ka mid yihiin Maki Xaaj Banaadir, Nimco Heebe, JK iyo waliba inta kale ee aflaanta ku jirta. Riwaayadan magaceedu waxa la dhahaa Shuruud Ishukaanse. Waa fikradii Jawaahir Hussein isku dubaridkii Cabdi Muriid Dheere Ajakis. Magaca Ajakis marka loo eego waa ay yartahay dadka Soomaaliyeed ee aan aqoon ama aqoonta u lahayn. Inta badan waxa uu ahaa midka ka qosliya dadka waaweyn iyo dhalinyarada gaar ahaan dadka xiiseeya daawashada aflaanta sida filimada iyo kuwa kale sanadihii dambe Ajakis waxa uu ahaa mid la midoobay dadka ka howlgala warbaahinta gudaha waxana uu qayb ka ahaa howlwadeenada TV-ga Universal oo barnaamijyo dadka inta badan ay xiiseeyaan uu ku soo kordhiyay waxana ka mid ahaa barnaamijka uu ku caanbaxay ee masraxa furan Waalaikum salaam raxmatullahi wabarakatuh mar saddexaad isku naqna fiira ka dhawaa xaaladda walfaya minki ma joogtaan ugu riixadna weydiis waxana ka qayb galayay dad aad u fara badan oo xiiseynayay daawashadiisa iyo sidoo kale ka qoslinta boqolaalka kun ee Soomaalida geeridu waa xaq qof walba ayay taabanaysaa walaalkeena Ajakis waxa maalmihii ugu dambeeyay uu ku xanuunsanayay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa sidaasi oo kale baraha bulshada saacado kooban la isla dhaxmaray in uu geeriyooday jilaa Cabdi Muriid Dheere Ajakis hase yeeshee wararkaas u xabeeniyay wiil uu dhalay oo xilligaas la joogay aabihii isla sidaasi oo kale maalin kadib Cabdi Muriid Dheere Ajakis ayaa geeridiisa la shaaciyay iyadoona xilligan uu aaday gurigiisa dhabta ah ee aan soo laabashada lahayn guud ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Cabdi Muriid Dheere Ajakis oo qayb weyn ka soo qaatay dhisidda dalkeena waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo jilaa Cabdi Muriid Dheere oo loo yaqaan Ajakis inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.